natiijada baaritaan horudhac ah oo laga sameeyey weerar bam gacmeed ah oo habeenkii jimcaha ee lasoo dhaafay lagu qaaday guri uu degmada guraceel ka degan yahay gaashaanla sare cabdulaahi cabdiraage oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayuu ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliiska degmada guraceel gaashaanle daahir faarax. Waxa uu kulankan oo ka dhacay xarunta degmada guraceel ee gobolka galgaduud ka sheegay taliya daahir in ay dad u soo qabteen falka lagu weeraray sarkaalka ka tirsan nabad sugidda soomaaliya islamarkaasna ay weli ku raad joogaan dad kale oo lagu tuhunsan yahay inay falkan ku lug lahaayeen. Horey taliyaha gobolka galgaduud ee ciidanka nabad sugidda gaashaanle sare cabdulaahi cabdiraage, kiiskaas maadaama uu noo marayo hadda heer gebagaba ah, horan aan maamulka uu kaga hadlay armaada meelaha uu noo maray inaan ka warbixino. Runtii kiiskaas markii uu dhacay, ciidanka booliisku iyo qaybaha amniga oo kala duwan waa ay ka howlgaleen, dabagal aada u baahsan ayayna ku sameeyeen. Waxaan loo soo qabtay kiiskaas dad badan oo lagu tuhmayo ama kiiskaas inay ku lug leeyihiin loo malaynayo, iyo gaadiid meel fiican oo maaragtay aada u wanaagsan inoo mara. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in maaragtay aan soo bandhigno oo aan soo gudbino dadkii kiiskaas ku lug lahaay, oo aan aada iyo aada uga rajo qabno in maaragtay ay yihiin dadkii arrintaas geystay ama ku lugta lahaay, oo lana keeni doono insha allahu tacaala maxkamadda horteeda. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan in ay kala shaqeeyaan laamaha amniga nabadgelyada, inay kala shaqeeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmahaan far keliyaho fool ma dhaqdo. Haddii bulshadu aysan laamaha amniga la shaqeynin oo wixii laga shakiyo aysan usoo gudbinin, maaragtay runtii ciidanku geed walba iyo guri walba ma taagna. Waxaan rabaa marka bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga, wixii ay ka shakiyaan oo markaa ay u arkaan inay amni darro wadi karaanna ay la soo xiriiriyaan laamaha amniga iyo maamulka, ay la soo xiriiriyaan insha allahu tacaala. Kiiskaasna mar dhow inaan soo bandhigno ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadkii dambiilayaasha ahaay oo lagu soo qabtay kiiskaas. Gudoomiyaha degmada guraceel ee gobolka galgaduud Anas Cabdi Macalin ayaa laamaha ammaanka uga mahad celiyey soo qabashada dad ku eedeysan weerarkan iyo guud ahaan howlgallada ammaanka lagu sagayo ee ciidamadu ay deegaanka ka wadaan. Waxaan rabaa inaan ku ammaano laamaha amniga ee ugu horreeyaan taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada, runtii howlaha firfircoonida leh ee iyo haminadaan wadeen, annagana ka maamulahaan waa garab taagannahay. Bulshadana waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Wax walba oo caqabada cadowgu wuxuu isku dayayaa mar walba xoogaa bulshadu ay isfiirfiiriso inuu cadowgu ka faa'iidaysto. Marka runtii dhiirranaan ayaad muujiseen, dhowrkan berina shaqada socotay waa dhiirigelinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah halkan uga ammaano kuna bogaadiyo taliyaha booliiska galmudug oo runtii maalmahaanba shaqo fiican nagala qabtay degmada. Waxaan leeyahay runtii dee kaalin wanaagsan ayuu taliyuhu uu ka shaqeeyey. Faarax Cabdi Macalin waxaa kale oo bulshada ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga, dadkuna ay ilaaliyaan xasiloonida deegaanka. Bulshadu qof walbaahiba uu ka shaqeeyo wanaagga. Waxaan rabnaa inaan u caddeyno cid walba oo maalmahan dhegaysanaysay ama aan arkayna dee social media in aragtiyo kala duwan looga hadlayo in deegaanka wax dhibana iska jirin. Wixii jirana aan rajaynayno in xaalad maamul iyo xaalad dowladeed in lagu xaliyo. Haddii ilaa yidhaahdo cid walba oo rabta inay daaqad ka soo gasho ama ay rabto inay dhinac gooniya wax ka hadlaysana, waxaan leenahay walaalayaalow, deegaankani xasilooni iyo horumar u baahan yahay, dib u dhacaya inuu muxuu ahay dhibaato uu ku laabto uma u baahna.